كلانتو عن داود يالكوسو دواد برنامج كي دلحيس كو عاد كدا وان دوتان بتلان تي في كاس او انو مانتو كو ايج دونو حرونتا دلحيس كا شحل بزنس باكن او حرون دلحيس سيدو كلانا وقتي يدا نساشادا لغو قاتو تاس او كتا الله دولات كبري اي مغالا دي جرو waxaan barnaamijkan inta uu socdo aad ku daawan doontaan xaruntan iyo qaybaha ay ka kooban tahay iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xaruntan oo nooga warbixiyay asaaskii xaruntan iyo waxyaabaha adeegyada ay dadka u hayaan dalxiisyo tamashle doonayo لكن لهلي كريم دوني ذا ميلو ديغانتي صداو صداو وراء صداو صداو وراء سيدكي هالكو دغي وشجع اللي باحي ودير تاسورة ديو داليا كاقروح بدن ديبلي يقركي سع دارار وين اي حراف داليا كاقروح بدن ديبلي يقركي سع دارار وين اي حراف دولت كيدا بورمو ودرور تاي كارنتي دا ملكي يو حركي دا عرقتي دا كوديقي دولت كيدا بورمو ودرور تاي كارنتي دا ملكي يو حركي دا عرقتي دا كوديقي وفكي دا الحيسيو تمشلي دونيو وفكيد الحيسيو تمشلي دونيو تلكينا اللهي لكري دوني دميلو بيغانتي صداو صداو وارا صداو صداو وارا مشلي دونيو قفكي دلحيسيو
كمش لدونا يوم دانو كينا لا هلي كاري دوني دميلو ديغانتي صداوة صداوة مهارا وحدين عيقة تاقين إلياس عبد القادر او اه مسؤولك اسكاله حرونت الشحلة او اه حرونت الحيس او كنت هالا دولات كبرية مقالات القروة إلياس وسلو بتان تي في بالواحد وربحين نقاسي سا قورت الله أساسي حرونت بسم الله الرحمن الرحيم ودوه هاي ولا لي كسو دوه هذا ديرت الشحلة بزنس بارك القروة وكفر حسن هاي اذينك ايا تيم كينا بونتلان تي في هدان كوش هيغو ارنتان وحان اساسني شحلة بزنس بارك مدو هادا سد حسنو كدواد لبكون لغاتني كودي ما انت وا سد حسنة جرستي عيدان الحمد لله إلهي ونوفذ ذي وحفي عن بانك أرقني ذاتك ويسود ويين وانو كفرحنا ما شاء الله مركا بل كورن أساس كذي إلى هادا محا اسبدل بعد سده الهاي رونتي اسبدل وين با ماشا كموغدا سيدي واجي ساسي إلى هادير يعني مرول بو وحبان كسو كردنا ميشان اد وجيدان هدا قلبي عصب بان كاني سيدا ترينكا او عرورتا اكو عياران ويفويا كسو كردني خيب وحاجرتا هدا دنبي او لولوين او عربنو انان بيرو ايو ميل لغو هاو قدستو لغو سميو بايا واو قد قلي دوناب لكن بالوحا هورتا حق نغاسي ساوحيا بها كود اللي اناد هل كان حرونتا اساسا runtii anoo qorbajoog ayaan mar walba aheen dalku waa iman jirnay markaan aragnay in baahi weyn loo qabo ee mashruuc oo sidaan oo kale ah oo dalka sida caasimada Puntland ay leheen ee sida xaruntaan oo kale oo wax walba u dhameystiran yihiin oo ah in meel caruurta iska ayaari karaan oo xiran oo amnigeeda fiican yahay waxaan aragnay in runtii wax aad iyo aad loogu baahan yahay ay tahay oona anaguna waxaan lahay kuwii ugu horeeyay oo arintan ku dhaqaaqay marka taasaa nagu dhalisay in aan ku dhaqaaqno mashruucan marka bal ka waran markii aad dalka timi wadan wadamada shisheeya ka timi dalka timi maxaa ku baxay marka ganacsigan aad abuureysay oo waliba meel magaalada ka baxsan aad ku abuureysay xarunta tan maxaa halkan ku dooratay baaro ku doortay horta barka koowaad ee saan ku sheegay mashruucaan oo kale oo ka maqnaa mid kale aniguna ka qorbajoog ahaan fikradahayni aan ka soo qaadanay dibadaha sida oo aan u rabnay in ay la jaan qaadaan ee shacabweynaha reer Puntland nidaamka ka jira caalamka sida alaabahan loo yeelo kale oo qalbiyadan oo aan ka keenay dibadda oo runtii waxa la oran karaa weli Puntland arintan ma ka dhicin ama ma jirto tareenkan duumahan waaweyn alaabahan oo meesha xaruntan iswadata kaalinteeda shidaal leh baqaayadeeda masaajidkii supermarketkii maxaan ku dhahaa cafeteriyadii yacni meesha caruurtay ku ciyaaranayn oo dhammaystiran yacni wax saas oo kale maadaama ay laheen anaguna fikradahaas nagu soo dhaliyey in aan ku soo kordhino dalka taasaa nagu dhalisay marka hadafka idin muuqday oo aad kala haydeen muxuu ahaa walaa hadalka ugu koowaad waxa ahayd in horta koow caasimada Puntland ay yeelato xarun sidaan oo kale ah in shacabweynaha Puntland ay ka faa'iideystaan dadka caruurtooda iyo ayagaba si ula jaan qaadaan caalamka sidii wax ay ugu socdaan iyo ciyaaraha ka jira caalamka oo kale okay xarumo badan oo noocan oo kale ah Puntland ka jira marka maxaad is dhihi lahayd xaruntan way kaga duwan tahay xarumaha runtii xaruntan waxaan dhihi karaa waxay kaga duwan tahay saan ku sheegay horta dhulkan baaxadda weyn aan haysano magaalada xogaa waa ka baxsanahay hawo oo runtii aad jawi macaan ay ku qaadan karaan familida imaanaya qalabyadan ku sheegay iyo meel wada dhameystiran oo la dhihi karo yacni waa meel runtii caruurta iyo dadkaba aad iyo aad ugu riyaaqayaan
marka maadaama hadda ay soo dhowdahay iidkii oo kale uu soo dhow yahay maxaa dadka idin imaan doona ama caruurta ama dadyowga kale ee halka soo booqan doona maxay waxyaabaha u diyaarsan ugu tala gashay runtii ciidkan waxaan ku diyaarinay waxyaabo ka sii duwan sida waxaa soo socda sida ciidii hore qalabka maaragtay fardaho kale ayaa hadda imaanaya ziyaada ah waxaan ku sheegay tareen cusub baa keenay wiifooyo baa lagu soo kordhiyey dhul gadaalaa jira oo ayadana beere iyo waxaas aan u rabno inaan insha allah ilaahay uu noo fududeeyo marka waxyaabo tii hore ka duwan kulleyba ayaa ku soo ziyaadaya ciiddan insha allah marka bal dhanka shaqaalaha kale ka waran sidee shaqooyinka u kala qaybsadaan shaqaalaha horta shaqaalo aada u fara badan baa meeshan ka shaqeeyay shaqa abuur fiican baa ka abuurmay kala qaybsiga hadde waxa weeye qaybta ciyaaraha kuwa qolaa hadda jooga maqaayadda sidoo kale ka supermarketka kaalinta shidaal runtii shaqa abuur fiican baan ka sameynay wuxuu noqday mashruuc oo laga faa'iiday oo qurbo joogtiina anaga oo maalgashatayna aan ka helnay wixii aan meeshan maaragtay juhdigii iyo xooggii aan gelinay xaruntan waa xarun weyn oo ballaaran oo space fiicanna leh marka ma noo sheegi kartaa qaybaha ay ka kooban tahay qaybaha ay ka kooban tahay saan kuu sheegay runtii waa badan yihiin waa xarun dhan oo iswadata waxaa ka mid ah maqaaxidii waxaa ka mid ah supermarketkii masaajidkii ay ku cibaadaysanayeen kaalintii shidaal goomiiste kafeteriyadii meeshii xaruntii caruurta ay ku ciyaarayeen qaybta dabaasha oo iyadana aan kusoo kordhinay ayadana waa arrin aada u wanaagsan runtii waa wax iswata aan dhihi karnaa oo maaragtay dadka aada ugu farxin doonaan hadda bahalkan oo kale cajiiba haddaan xoogaa hore u yara dhaqaaqno bal bahalkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay xoogaa qofka aan aqoonta u lahayn ma u sharixi kartaa waa iska sahlan tahay horta waa buufin oo caruurta ay korayaan halkaanay ka kori karaan ama halkaanay ka kori karaan markay korkaas fuulaanna saanay u soo taraaraxayaan weli mid kaloo ka sii weynaa jiro isagana aan shidi doonno ciidda marka waa waxyaabaha ay caruurta aada iyo aad ugu soo jiidanayso ay aada iyo aad ugu jecel yihiin sida doontaasa ka sii mid ah wiifooyadii gawaaridii laysku dhudhufanayay tanoo kale marka aan intaanaan kuwa kale u gudbi hadda tanoo kale ilmuhu maxaa tiri xaggaa koruu soo fuulaya halkaa koruu fuulayaa halkaanna wuu ka soo taraaraxi karaa halkan kalena wuu ka soo taraarixi karaa dhinacan kale laba dhinac bay u gudbayaan si caruurta hal meel usoo wada aadin bay waxay samaynayaan way isqaybin karaan marka waxa ilmaha soo jiidaya ilmaha isagaa koraaya qofka isagaa koraaya oo lugihiis ku koraayo markuu korkaas fuulana ama halkan buu kusoo degi karaa ama halka dhinacaas kale kusoo degi karaa marka hadda meeshan oo kale waa la daaraa soomaa waxay ku shaqaysaa koronta korontay ku shaqaysaa aad iyo aad marka waa soo iibsateen dalka dibadiisa ka sameysay waxaan a ujeedidoo dhan dibaday ka yimaadeen waa gartay marka bal fariin noocee ah ayaad u diri lahayd maadaama hadda daiidna soo dhowdahay bulshada ku dhowl ugu dambeyn ee puntland gaar ahaan garow waxaan u dirayaa fariinta horta marka koowaad dalku dalka dal amni weeye maasha allah waxyaabo waxaa ka maqan fursado badan baa ka jira waxaan dhihi lahaa qurbo joogta dalkooda ha ku soo noqdaan ha maalgashtaan dalku waa dal aada iyo aada kusoo dhoweynayo waana loo baahan yahay fikradihii dibadaha laga keenay inaan kusoo kordhino meeshan aada iyo aad haddana bal waxaan hore usii gelaynaa qaybaha kale ee ka kooban tahay oo iyaas insha allah noo sharaxi doono soo daawo soo daawa oo araag soo daawo
ضرورتي كارنتي دا ملكيو حركي دا عرقتي دا كوديقي وفكي دا الحيسيو تمشلي دونيو وفكي دا الحيسيو تمشلي دونيو الكينا لهلي كاري دوني دا ميلو بيغانتي صداو صداو او صداو صداو او ارا ماشي واحد كم تاي ميلها عرورتو اي فولان كدبنا وي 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 كوريغيان او ساسو كلو وا ماشين سكونايا ماشين كا سكونايا عرورتو سارنتahay halkan aya laga daara sida aad aragtaan meesha laga maamulo meesha laga maamulo oo laga daaro waa halkan ee ninkana daara bal halkan ka warbixi laahi halkan horta beer aad iyo aad qurux badan waayo dalxiisa waxaan leeyahay reer garowda xagaan ku soo yaa beerta dalxiiska ay shaxle ciyaaladeena si waqti u qaata maalinta ciidda waqti qaata markaa marka mashiinkani mashiinkani muxuu ka kooban yahay sidaas u daartaado waxaa loo daaraa horta mashiinkan waxa uu leeyahay matoor gaar ah loo soo shido koronto gaar uu leeyahay loo soo shido caadi ba markaa mashiin aad iyo aad u fiican marka ilmaha marka la saarayo oo kale waa khatar inay dhacaan sidee marka yeeshaan ilmaha maxaa celinaya oo haynaya ilmaha waxaa loo xiraa sunyar buu leeyahay oo hoos lagu xiro ilmaha ma dhacayaan stoberna waa leeyahay soo orday waa la istaaji karaa ciyaalka ma dhacaya marka waa caadi marka bal hadda anoo arkayna ma joojin kartaa caadi taa waa la istaaji karaa xaggaas stok laga taabanayaa saas hadhaysa ma furaasa laga diminayaa istaagaya wuu istaagaya waa istaagaya aad iyo aad marka hadda baldaar bal ku celi baldaar ayaa marka dawadayaal hadda waxaan tijaabin doonaa mashiinkan oo aan aniga laftayda fuuli doono marka fuulaysid ninkan ay tusi doona marka qofku siduu fuulayo saasaa fuulaysaa birtaasaa iska qaadaa saasaa fuulaysaa birtaasaa kor loo qaadayaa saasuu qofku fuulayaa haa waa lagu celinayaa marka fuulaysid haa tusaale ahaan hadda birto kale baa saa lagu soo celinayaa haa birta lagu celinayaa birtaas waxay ka inaad hore u dhac sidoo kale dadka yaryar iyo dadka waaweyn labaduba waa fuuli karaan waxba marka waxa muhiima inaad saa u haysatid baa muhiima mashiinka halkaa laga daarayaa mashiinkaasaa dhaqaajinaya insha allah way kacday si yaryar oo si yaryarba u soconaysaa slowly waxaad dareemaysaa marka ugu horeysa haa sisi yaryar ba u kacaysaa isbiidku hadda ku darsamaya waka caruurta iyo dadka waaweynba waa fuuli karaan waa habi qofku xoogaa waxaa laga yaabaa inuu yaro dawaqo ama yaro wareero marka uu ku cusub yahay hadda sida aniga oo kale ah xoogaa aan moodayo inuu maaratay dhulku wareegayo marka waa meel nasasho ah caruurtuna ay maaragtay waqtiyada fasaxa iyo ciidaha iyo kale ay aad iyo aad waqti ugu qaadan karaan oo meel degana haa dami bas marka dami mar dhowaana la ku daminayaa oo aan ka degaynaa insha allah haa markaan ku daminayaa sisi yaryar haa sisi yaryar buu qofku u degayaa hadda ayaa la damiyey birtaa saas iga furaysaa tana saasa sii qaadisaa ayar baa saa uga soo degays sida aad aragteen mashiinkan waxa uu ka mid yahay mashiinada loogu talagalay waqtiyada caruuraha iyo dadka waaweynba ay rabaan inay waqti fasaxa ay qaataan inay ku madadaaloodaan hadda aniga ayaa ka mid ahaa dadka maaragtay raacay
waxa ku yaala shuxula baakin oo dowlad kabri ee magaalada Garowe ah waa mashiin qurux badan waana meel si wacan loo casriyeeyay wali waxaan joognaa oo barnaamijkan idin ka soo gudbinaynaa xarunta dalxiiska ee shuxule oo ku taala dowlad kabri ee magaalada Garowe hadda waxa garabkayga taagan agaasimaha waaxda horumarinta dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta Kayse Kayse ku soo dhawaabay Bitland TV bal ka waran doorka wasaaradda ee ku aadan horumarinta dalxiiska ee goobaha noocan oo kale ah بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مركو ريس وحان امهد علينا يا هولودنا بونتلاند تي في او هري هبين او يعني او تاغن ان اي ددكود امدود او شقيان وحان لي جزاكم الله خيرا جزاء سؤاش ادام سو نقدا ويديساي يعني وزارتو دورك اي كوليدهي غوبahan دلخيسكا هورمرينتودا سوما wasaaradu doorka ay ciyaarto waxa weeye door ee dhirigelin dadku iyaga maalgashada dhulka maalgashada laakiin wasaaradu way dhirigelisaa kormeer ay ku sameysaa yaani waxay la ogaataa yaani safetyga maartay xitaa caruuraha iyo badbaadadooda iyo maadaama dawladdu de shacabkii bay matashaa wasaaraduna de dawladdu weeye marka shacabku baan wakiil ka nahay oo dawladdu ay wakiil ka tahay sida daraadeed qalabka ay isticmaalayaan inuu yahay qalab standard ah oo una yahay runtii qalabka hadda beertaan shuxule qalab standard oo dibadda laga keenay weeye marka in safetygooda iyo maartay dhalaanka la ilaaliyo waxyaalaha aan ku controlay kamid tahay adeegyada ay bixinayaan noocyada ay yihiin ayaan ku controla talooyin baan siinaa kala duwan oo ay ku hormarayaan si maalgashi badan u yimaado tan maanta markii la arko inay beer habaysan tahay oo la maalgeliyay oo wax laga faa'iidayo waxa imaanaysa in dadka kale oo dibadda jiraana ay ku daydaan oo ay waddankii maalgashadaan ujeeddada aan u socono ujeeddada koowaadana wasaaradana waxa weeye in la maalgeliyo la maalgashado dalxiiska qaybta dalxiiska ama tourism sectorka adiyad marka kayse horumarinta waaxda horumarinta dalxiiska joogta ee wasaaradda ma jiraan siyaasado iyo xeerar idin yaala oo lagu horumarinayo xarumaha dalxiiska Puntland ha way jiraan waxa jira xeerkii dalxiiska oo la baaskareeyay 2022 ayaa la baaskareeyay golaha xukuumadda kadibna wuxuu gudbay golahi baarlamaanka si aqlabiyad lana waa loo ansixiyay xeerkaasi wax badan ayuu ka reebayaa adeegyada dalxiiska waxyaalo badan oo maartay uu ogol yahay inay way jiraan in ay sameyn karaan inkastoo ay jiraan waxyaalo badan oo ka maqan oo u baahan yahay amendments xeerki in la dhameystiro u baahan yahay laakiin haddii saas uu xeer ku yahay saasana lagu dhaqayaa sidoo kale waxa jirta siyaasada dalxiiska Puntland oo iyaduna maartay lagu dhaqo adeegyada dalxiiska oo dhanuuc ay yihiin ba not only beeraha kaliya ma aha waxa kamida dalxiisayaasha waxa kamid ah shirkadaha dalxiiska waxa kamid ah transportation and tourism transport kaariska baawurta dadka dalxiisayaasha qaada kamid ah waxa kamid ah beeraha dalxiiska kamid ah waxa kamid ah goobaha dalxiiska waxa kamid ah meelo badan oo maartay wax alaali wixii adeeg dalxiis la xiriira siyaasadaasi yaani way waa lagu maareeyaa hadda waxa jira shirkado badan oo micnaha hadda intii dhawaalahay soo batay oo dalxiisayaal qaadaya ama ka shaqeeya sidii dadku ay u tagi lahaayeen goobo kala duwan oo dalxiis ugu tagi lahaayeen marka shirkadahaasi marka ay hadda tusaale ahaan hadda Puntland oo kale ay ka furanayaan xarun ma muhiim ba idin soo maraa ha shirkadu wasaaradda ganacsigu midalan markii ganacsi la furayo waxay ganacsigu ilaa uu shati qaato wasaaradda ganacsiga qaato de ganacsi iska ma galo shirkadaha dalxiiskuna waa sidaas oo kale shirkad kasto oo dalxiis nooc ay doonto noqoto oo adeeg dalxiis ku shaqeynaysa waxa khasab ah oo sharciga ama xeerka dalxiisku u dhigaya inay soo maraan wasaaradda iyo dawladda in la canshuuro shati la siiyo marka kadib
أي حق يلانيان أو أي هول قريان عدس بالمرتا أو مرتي دلحيس إسكا قشا أذيك دلحيس نوع دونها نقوضو إسكا سميسا هادو توحي هالكا إسكا قصو اللابطا إيه مسؤولية دا قاضيها أليد ما هيسان تركوب صح أو أدكا هيسان حرما دلحيس بجلان كجرة قوبا دلحيس قوبا دلحيس كوي كالدوين كونه و كون amusement parks كلي هذا أتنو أي كم تهاي شو إلى كم تهاي كونه وحوي كوا مارتي picnics يو تمشلة يو لاتقو ها كلي سؤال شو هذا تهاي مدين تركوبين وينو تركوبين هين جرو كلي نكمة يالان بوساسي كوي يالان قال كعية كوي يالان جرو كوي يالان قردي كوي يالان محوها عرمي كوي يالان قلدوغ بي كوي يالان وغيران أدو دور يطوان سيداد يطوان بيروت أيان مارتي أن كحسابيني انت هاد أي مركان اسكدرنو بيرهان بلاي جرون كا يو كوا مارتي تماشلها يو مارتي لوتوغو نسنين هذا لوتوغو إلا يستي يطوان بيروت وي انت هاد أن أغنهي كوا كان إن شاء الله ورجينينا إني أي سو كردان أو أي مرتي بنتلون كسو كردان. واحدة دلحيس كا أما قيبتها دلحيس كا وسارة مدة أيها دشرتي. مح أهمية جارة إذا نسي حد إن هديشك لسان وهرمر لسان دلحيس كا يهرمر إنتي سي جو بعد دلحيس كا وحياه بها أتكش لسان سنة دي قدم بي أهمية جار كا يدين لا تبعده. وسؤال في عنوي يعني سياسة الدولة بنتولان هي واحدة أو مدحونه نو جامن يو هي واحدة هاي بإن لم لدي رجل يو مع القشية جناسي بيرو جناسي كم يدين تلحس كو كم يدي هاي سكتر هذا يعني نقالها صو صار وكم يديها مركا إن بود بدن بانجليني دو أديت هاي حركات سياسة دا شركة بدنو عن ديوان جليني بوك أنسوينو بوك هاجا هاد الحس كلي رهذا أو هذا ركتي أو أنسو بندقني لبس هاد الحشر بان وحن سوينو حس أنسويني أو أنكسو بندقني أهمية هاد الحس كلي هاي الحس هو أسد حقل بلشو وكبر دقالو سمايا تاسا نو كلي في السمر كأنا ندير جلين بدن سوينو أنا الميلا بدن أن أتقنو أن مارتي أن سيدي aan u dhiri gelin lahayn goobaha dalxiiska waana fariin waa u direyna waana u dir jirnay dhamaan dadka reer Puntland meel kasto ay joogan inay dalka dib ugu soo laabtaan wadankii amni yahay oo iyagu way ogyihiin in amni yahay inay maal gashadaan inay wadankooda yimaadaan oo ay meel kale intii maal gashan lahayn wadankooda maal gashadaan taas ka fiican anagu waxaan aragnay adoo rale waxaan aragnay yaani dad garow ka shaqeystay oo wixii ay garow ka shaqeysteen meelo kale ku maal galiyay waana sib xumo yaani wixii wax la qaatay meelaha kale aad ka soo shaqeysay in aad maartay aad dalkaaga ku soo celiso hadii kale wadaniyad xumo ay noqonaysaa moogtaa laakiin halka inta ka shaqeysato garow ka shaqeysato haddii aad meel kale ku maal galiso dhibaatooyinka leedahay dadkaaga ayaa u baahan in aad wax weeye wixii aad maal galinaysid ayagu soo dhaweysid oo ayaga beeri dalxiiska ciyaalkii yani ilbaxnimo iyo xadaara ka imaneysa waxa ka imanaya farxadsiin dhalaanka in la farxad siiyo ba ka imaneysa horumar badan ba imanaya marka wixii waxay noqonayaan yani mutakamil ama complementary wax dhameystir oo isbuuxiye noqonayaan maadaama aad horumarinta dalxiiska Puntland muddo ka shaqeynaysan haddana aad ku hawlantihiin haddana waxaad moodaa dadaalkiinu halkii la rabay inuusan gaarin gaar ahaan marka loo eego dhanka wacyigelinta bulshada oo aydan sameyn barnaamijyo wacyigelineed ee aad shacabkii Puntland ugu sheegaysaan inuu dalxiisku yahay wax wanaagsan meelaha quruxda badan ee dalxiisayaasha ee Puntland ku yaala aydan waxa weeye barnaamijyada dokumentariyada horumarineed ee wax ee dalxiiska aydan kasoo diyaarinayeen la wadaagayna wasaaradda ay soo qorshayaasha wacyigelinta ay aad uga gaabinayso maxaa kalifa islaahay in wacyi gelintu ay hoosayso wacyi gelintu ma hoosayso Jacfarow inta wacyi gelin baan sameeyayna kormeerran sameeyna oo magaalooyinka kala duwan aan ku tagno oo Puntland ayl baan ka sameeynay dahar baan ka sameeynay qardhan ka sameeynay galkacyan ka sameeynay
meelo badan oo kala duwan ayaanu waxaan ka sameynay wacyi gelin oo dadka inta shirnay yani inay hormariyaan dalxiiska inay hormariyaan waa caqabad uu iska jiri karaan mararka qaar kood marka hormarin in dalxiiska lagu sameeyo anaguna baydan inoo jirta marka wacyi gelintaydu waxaan is leeyahay maayara laakiin waxaan rabaa halkan inaan wamahadeliyo waxa jira dhalinyaro tiro badan oo photographers oo freelancers ah oo yani iskood yani usoo shaacsaara yani dhulka quruxdis oo photographers sawiro qurux badan soo waxaya waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa dhalinyaradaas inaan aanu mahadcelinno oo aan iraahno thank you very much aad baad mahadsantihiin waa dadkiini waa dalkiini waxa weeye waa collective responsibility ama mas'uuliyad wadareed oo inaga dhaxaysa weeye marka ayagana waa mahadcelinna wacyigelinta way naga qayb qaataan anaguna wixii tabartayada ah waa sameynaa hadda dadka ugu badan hadda waxay jecel yihiin inay tagaan dhulka quruxda badan ee gobolka Ras Casir ama xeebaha bari ee Puntland dad hadda dalxiisayaal noocaas oo kale haday idin yimaadaan ma arrimaha ma kala wasaaradu ma u diyaarsantahay inay kala shaqeyso ha why not dhulka Puntland oo dhan sidayn ognahay waa amni falilay alhamd ilaahay ma hada askale oo dhulku waa wada amni weey meesha la tago waa wada amni marka yaani xogaa meelaha qaar kood ba waxa jira infrastructure ka ama kaabayaasha qala wadooyinka oo kale inay saamix waayaan maartay in markaba la gaari waayo meelaha laakiin wasaaradu waxay qorsheynaysaa oo ku hawlantahay inay doomo ay sameeyso iyadu leedahay ama dawladdu leedahay doomo dalxiis oo waaweyn in oo maartay doomahan yar oo aan ahayn maartay mootooyinka laakiin doomo waaweyn oo dalxiis oo degada ku soo xirta oo intay dadka qaadaan geeyo meelaha u baahan meelaha u baahan soo wareejiyay raasigu dhanka soo wareejiyay ilaa ayad eel soo mariya darban garacad geeya moqtaa oo tigido iyo lala baxo oo la sii xayeysiyo liirada doontii dalxiiska baxaysa marka balka waran shaqada hadda ma wadaan hawsha shaqadaas waa bilownay 120 insha Allah hadda waa qabanay inta dhameey 108 ka dhimanna waxaan rajaynaynaa xogaa waxyaala maartay waxa jira maartay naga dhidhimano insha Allah iyadana waa inaan ku guuleysano baan insha Allah ilaahay idinka sidaay ka baryaynaa agaasiin bal fariintaada ugu dambeeya bulshada Puntland maxaad is dhihi lahayd hadda oo fariin ah oo halkan u diri lahayd oo ku aadan dalxiiska ummadeenu sama u diyaarsan tahay oo ma ka aragtay inay ummad dalxiiska jecel ma tahay midadii aad hadda xafiiska joogtay agaasimaha ha runtii ma faanayo ma dhahayo anaga wax dhaqaajinay laakiin dadkii runtii awal fikirka ay dalxiiska ka haysteen iyo maanta aad wacyi aad buu kala duwan yahay maanta dadku aad bay u dalxiisaan midalan aylo kale aad baa loogu dalxiisaa boosaaso kale aad baa loogu dalxiisaa oo mareera iyo shishay xitaa raasiga ama gobolka Gardafu laga bilaabo Murcaanyo Xaabo Geesale Caloole Baargaal kul ilaa Xafuun soo wareeg aan dhulkaas oo dhan waa la tagaa dhul qurux badan ba halka ku jira runtii oo dadka qaarkiis aysan wali arkin laakiin dad badan dhalinyaraha oo dalxiisayaal ay tageen oo ay soo arkeen quruxdiisa ay arkeen marka dhulka Puntland aad u balaaran weey dadka marka way soo fahmayaan midalan beerahan hadda playgroundska ama amusement parkiska haddii si kale loo dhigo iyaguna way hadda dhawaan bay soo bateen midalan bilan oo kale dhawaan baa la sameeyay shucul hadda waa tuu idin sheegay iyadana ma fogeyn xilliga la sameeyay kuwa ugu horreeya playgroundka inkastoo ay ka mid tahay choolo kale waa iyaduna muddey dhisan tahay hadda xoogaa bay samaysan tahay dal samid la yiraahdo jirta armo oo kale mid baa ku taala oo cusub la yiraahdo race qardhaa mid baa ku taala oo playground leh meel yani nasniinana qayb nasniina oo dadka waaweyn leh iyo xaasaskii family-ga kaldego mid baa ku taala marka dadkii waxaad dareemaysaa inay soo fahmayaan ahmiyadda dalxiisku leeyahay hoteello waad aragtay laga maal la maal galiyay oo laga dhisay ay laga dhisay oo xarigtirkooda wasiirka iyo ay ka soo qayb galeen qaar anagu aanu soo xarig jiray marka maasha Allah dadkii waxaad mudda inay fahmeen ahmiyadda dalxiiska uu leeyahay dadka dhalinyarada waxa ku wada leeyahay markii wasaaradda ugu yimaadaan goormaan ka haynaysaa goormaan ay aadayna hadda iidaha ilaa hadda qof ma ka haysaa ha
aad iyo aad baan uga sameeyaa taakaasina wuxuu ahaa agaasimaha waaxda horumarinta dalxiiska ee wasaaradda faafinta Kaysa Cabdi Yuusuf waxa hagaagda wadayaal intaan waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamij gaar ah oo aan ku eegaynay xarumaha dalxiiska iyo nasashada ee ka jira Puntland oo aanu ku soo qaadanay xarunta Shuxle Business Parking oo ah xarun dadku waqtiyada ay fasaxay yihiin iyo sidoo kale ciidaha caruurta la keeno barnaamijkan waxaan ka daawanaysaan Puntland TV inta aan kalmid lamid ku kulmi doono salaamun laahi alaykum wa rahmatullaahi